kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen mas'uuliyiinta ururka shaqaalaha dawladda Soomaaliya ayay kaga hadleen xadgudubyo ay sheegeen in lagu la kacay qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda. War saxaafadeed laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay in hay'adaha dawladda qaarkood ay isbeddel ku sameeyeen qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqeynayay hay'adahaasi iyadoo aan loo marin hannaanka sharciga ah. Waa kan Maxamed Jaamac Yuusuf oo ah xogeyaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dawladda oo war saxaafadeedka warbaahintu akhriyay. Waxaan soo gabagabeenay shir aan caadi ahayn oo socday muddo 3 bari ah. Shirkaas oo ay isku yimaadeen xubnaha guddiga fulinta ee ururka shaqaalaha dawladda, shirkaas oo ka dhashay cabasho ay u soo gudbiyeen ururka shaqaalaha dawladda qaar ka tirsan shaqaalaha iyo agaasime waaxeedyo ka tirsan hay'adaha dawladda sida wasaaradda shaqada ee shaqaalaha lambar 2, wasaaradda arrimaha gudaha lambar 3, hay-adda lambar 3 hantidhowrka qaranka lambar 4, hay-adda dowlista rayidka. Hay-adahaas dhammaantood waxaa ka dhacay tacaddi baaxad leh oo ah in agaasimeyaasha waaxyaha iyo shaqaalaha la bedelo iyadoo aan loo marin sharciga dalka sida dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 115-aad, qodobka 116-aad iyo xeerka shaqaalaha xeer E11 oo ah qodobka 45-aad. Waxaa xusud gaar ah mudan in agaasimeyaashaas iyo shaqaalaha qaranka ay ku soo shaqeeyeen duruufo adag, waxayna mudan yihiin in loo tixgeliyo tixgelin gaar ahna la siiyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka shaqaalaha dawladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi iyo Maxamed Macalin Iimaan oo ah xogeyaha ururkaasi ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabo ay ku takrifalaan xuquuqda shaqaalaha dawladda, waxayna baaq u direen madaxda sare ee dawladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Annaga marka waxa hadda aan raadinaynaa waxa waaye in la saxo waxa khaldan ayaan rabnaa, laguna saxo sharciga shaqaalaha ee low number E11 iyo axdiga kumeelgaarka ah ee waddanka u yaala, qof walbana oo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa oo ku helo sharciga waa inuu sharcigu sareeyaa oo sharcigu sare maraa, qof kastana uu ka sareeyaa. Marka waxaan codsanaynaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka shaqada ee cusub arintan degdeg ay wax uga qabtaan. Dhammaan waxaa la sameeyey, qof walba oo meel loo dhiiba wuxuu u haystaa in uu leeyahay mas-uuliyaddii iyo mulkiyaddii uu kala garan lahay, waxaana u sabab ah dalka rafaadka loo soo maray iyo shaqaalaynta rafaadka loo soo maray ka maqnaayeen. Waxay yimaadeen iyadoo jaaka la qaadanayo, iyadoo shaqaalnimada laga dhuumanayo ma joogin, iyadoo jaaka lasoo gashtaa inta la yimid yaa la inqilaabay shaqaalihii sida dhibka badan ku soo shaqeeyey. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.